kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay waxaa sii kordhaya tirada dhimashada ee weeraradii iyo qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona dadka dhaawacyada uu ka soo gaaray weerarkaasi haatan lagu dabiibayo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Xasan Qays ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada dadkaasi lagula tacaalaya, warbixintana inooga soo diyaariyay. Waxaa ilaa iyo hadda isbitaalada magaalada caasimada ee Muqdisho lagula tacaalaya xaaladda caafimaad ee dadkii ku waxyeeloobay weerarada qaraxyada ee mid tooska isugu jiray ee xalay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada la geeyay dhaawacyada iyo meydadka ugu badan ayaa waxaa ilaa iyo hadda maamulka isbitaalku ay noo xaqiijiyeen in 72 mid ahaan isbitaalka loo keenay, halka 2 kalena isbitaalka ay ugu geeriyoodeen dhaawac soo gaaray kadib, taasoo wadarta meydadka isbitaalka la geeyay ka dhigaysa 29. Dhaawacyada oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus ayaa iyana gaaray ilaa iyo 9 bukaan, kuwaasoo dhakhaatiirtu ilaa iyo hadda ay la tacaalayaan xaaladooda caafimaad. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina Dr. Cabdiqaadir Xuseen Maxamed ayaa ka warramaya. Haddaan idin soo koobo tiradan soo gaartay xalay qaraxyadii iyo shaqooyinka magaalada ka dhacay, waxaa isbitaalka seexinay 9 bukaan oo 4 ka mid ah ay ahaayeen dhaawacyo culus oo lagu sameeyey qaliimo caloosha ah. 2 ka mid ah adeega caafimaad ay u baahnaayeen waa u sameynay, dibeyn u noqdeen. Sidoo kale tirada dhimashadana loo keenay isbitaalka ayaa dhintay waxa waaye 27. 2 ka mid ah meydadkaas waxay isku noqonayaan guud ahaan 29. 2 ka mid ah isbitaalka ayaa hawlihii caafimaad loo wada ay ku dhinteen. Madaxa gaadiidka gurmadka caafimaadka ee Amin Ambulance loo yaqaano Dr. Cabdiqaadir ayaa isna sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii dadka waxyeelada ay soo gaartay gurmad ahaan ay ugu fidin lahaayeen habeennimadii xalay. Runtii intii dad badan waa ku dhinteen, dad badan waa ku dhaawacmeen, intii dhimatay Allah naxariisto, intii dhaawacantana Allah ha u boogadhayo. Laakiin waxay too busy day, habeenkii xalay ma ayna seexan. Maxaa yeelay familiesku waxay rabaan yacni inay qofkii inta qaadan habeennimo meel la geeyo. Anagana waxaan u sheegnay qofku dhiig baxa ma ahan, dhaawac ma ahan, u kaadiya waagu haydeen bari, laakiin dadku ma aqbali karaynin. Marka si aan familigiina aan u matalno, dadkii dhintayna sharaftoodii iyo cizigooda loo ilaalsho ayaa haddana saaka u soo kalahnay. Qaar ka mid ah ehelada dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa iyana dareenkooda cabiray. 22 saac baanu la soconnay gaariga, bulshada ma loo sheegi karo, xasuuqa ay ummadda ku hayaan. Dowladda qayb ka ah oo gudan weyday waajibkeeda, iyada ayaa iska qaadaysa mas-uuliyadda inaan loo dulqaadan karo noocan iyo wax la mid ah. Arrina calooshii ka go'san oo calooshiisa maqan tahay, duul oo waxaa arrina gacmihii gaarka ka yaalliin, duul oo waxaa arrina lugihiisa gaarka ka yaallo, dad oo waxaa arrina dhabarka ka go'an, dad oo lasuu raadraadiyahay, dad indhihii iyo afkii ka maqan yahay, waxuu yabaala dad labada dhagood iyo madax iyo labada indho inta ka korayso ka maqan yihiin. Meel si loo raacana aan lahaynin, qofkaas cid oo wax yeeshana anigu aan garahayni. Aniga gabadhayda waa gabadh aniga adeer u ahay, aabaheed iyo aniga waa isla dhalanay. Gabadhaas dhibkaas waa ku dhacay, waa ku dhacay, waa dhimatay, mayidkeeda hadda ku jiro, waa qaadaynaa baabuur hadda saarahaynaa. Dareenka guud ee isbitaalka Madiina ka jiray maanta ayaa ahaa mid dadka oo dhan ay ka muuqatay murugo, kuwaasoo qaarkood ehelkooda ku waayay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.